هو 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 أوكي أوكي هو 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 فار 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 نو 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن تملك استأذنك كجوكتان وساحبك CK أو إذا له إسكو صنقد ولكن عريضة أو ولي بحيسة وحنقول جيها عضو عفوا ما تخبى إن تصلى وتسنى أنا وعفوا ما تخبى هرت هذا وصلى وياها واحد رياكشن كبحن دونا هس أتصو أتصتين سد عندنا شيء جيبه هل كم واحد أصفى لست أتصين يو أنا جمد أن صاح ولي أنت بدلنا واحد أصفى لست أتصين هذا بو واحد رياكشن كبحن دونا يا إدين شيء نوبلا هست مجعد وحرة داسة أم لنا الصومالي كوين هل كان يكون حسن طيب اسمه أي بي صومالي كوين قبل هداه دقن كحرنا على صوره قبل دانو قرحنا قصل كذا معانا صعد كذا وسمنا مونه قصل كذا وعنا صعد كذا سمنا لكن اسمه اي بيو سي كي ابو هي هيبه فرض ملي مرسي كرو دحدهد دوبنا صعد كذا سمنا واي مرتي قصل كذا وعنا واي مرتي لكن دحدهد دوبنا امرين دحدهد دوبنا امرين كنا رالي نو هادان شيخ واكو قسمناهي هوي هوي انك جيم وا نودرتين دحده سو دوبا annaga jimku waa noo wada dirteen calool weyn marabtiin bidaar marabtiin looga dhudhuuban marabtiin dhaxda naga soo dhoobe muqaalka ismaay bi qurux badan yahay laatin sagaal iskada hada fursanow inta in dheegi qabteen aad u qurux badan yahay All I need inaan wada hadalno waqti wada qaadano All I need wuxuu ka wadaa waxa aniga u baahanahay dhan waxa waayay inaan wada hadalno waqtina wada qaadano Ani adoo isfaano Ma isin kartaa Janis wax kasta aniga ka dhigaa nice جعل بانكو سينا فرحات بانكو سينا قولي انكو قينا وانكو كول كولينا جعل بانكو سينا فرحات بانكو سينا قولي انكو قينا وانكو كول كولينا By the way, outfit كاية سيسكو ماج قرينا يان واكه لي فنانة دا صومالي مركا حرنتها كوفيدو وماج قرينا يسا مركان كلام مركا حرنتها كباها اي فنانة دا ويسماج قرينا يان فاريلا ماجاس كاركي كالا بيبي هاجمي وداي هاو سيري بقعمو اوتاي والسكري حي اوكادي اوكادي اسماعي بي فنان عصب واي ان سان لوغو فاهمين انان كو ادكينو يو واكو قسبانا مركي اه رياكشن بحنا فار انا سو قبتو warbaliil oo saaxiibkii xataa waa ka jafa aniga hadan far ku arko marka meeshan wax yaraan ku arkay hagmi amal u dhaahab isii moogta gacmo u taayo waa la reexay odaya bal farkas anoo hubiyo hadii uu farkas sax noqdo idinka idin daay frimbigii na qabsada kalaas kimi
عدنا يا هو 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 هلو مقال مجري عليها واحدة سرع قفت فارما كجرتا قفت مكالدقا ها ها وكاذي وكاذي كولو وكجرتا وكجرتا اوكي اوكي هدان كالدقا ايد فار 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 نو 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 afkalas gale kubajena kuben jango afamu we gali mai kolbiget kutala evita gali mai kolbiget kutala evita gali you mind qalbiga kutala evita yo mesha tayinta i like it we quruh badanta mesha tayinta muqaalkaaga inaba caadi ma mid ka soo shaqeysa wa international jaal baan ku seenaa farxad baan ku seenaa guriyan ku geenaa oo ku kulkoolina kaajway waa waxa markasta shay erayadaada waxa ka soo dhigta kuwa kaaji ah marubtid miya TikTok in erayadaada ay ka walaan TikTok erayadaada inay ka walaan soo marubtid kaaji ka soo dhig wax la qaban karo macna wax adag ka da soo qaado oo la qaban karin yaa way qofka TikTok soo qaadanaya hadii la soo qaato xitaa dadkii ma ka daba heysi karaan daa waxa dhii doonaan ninka funaanad weyn u wata maxaa waa iswaag waayba funaanadaas weyn u jeedid juu waa iswaag waay macna gabadha qurxanta ma sha Allah kuwin Somali kuwin Somali kuwin magaca u bixisay waa ku soo baxay ruux leeyahay ma sha Allah waliba hidaaya dhaqanka ku soo baxay hafta dhiilay ka wadata ana dhiilay inta isaar buu jeedid war ninkan waa imaamade no deep gant dhaxdeedu dhubana xitaa taleefanka waa diiday waa soo dhacay dhaxdeedu dhubana maadaama Soomaali kuwiin gabadha ay tahay hidaa dhaqanka ay xiran tahay indhaha isqabti dhaxdeedu dhubana waa dhubanta saacadaha laga bilaabo ani wankail ortade hakalankel kamisla ke dirka kuma tiga sotya aliye aliye kel olani ina wala no wasti tu wala khano ani ya ali o isfan can you give me back one chance I go make everything now waha isisa janis wax kasta aniga nice ka dhiga can you give me back one chance make everything now background say weeris farxad baan ku seenaa waxas baan ku seenaa kali lab hey Somali music to the world Somali music to the world Mali music to the world isma ib ismaay bi horo socon ku leeyahay markii ugu horeysay waa umaleynaa reaction aan ka bixiyo sax horey heesa leedahay oo ma soo hadlin dabcan fanka waa ku cusub tahay yo listen waxaan arkay islaacaa reaction ka markii li soo diray TikTok video la isoo diray oo la rabo inaan ka jafo macnaa TikTok video laga soo qaaday ba Instagram kale uu soo diray ayadoo li leeyahay ninkan waa ku egyahay TikTok waa lagu dhaganaa isma IB oo magrafoon heesto oo meel baarti kala kicinaayo oo heesta gadaal background ka idinsan tahay codkiisa soo kor ugu heesaayo macna qofki isoo diray wuxuu lahaa adaan ugu qaldaa TikTok commentiga dhan waxa la soo quraayay CKM ah qofkan alaahay amal ayadoo waliba la jafay oo lahaay muxuu saan ugu qeylinayaa waa oynooyaa iyo maheesu ayo lahaay yo listen Soomaali aniga hadaan nahay dad yar oo xunaan ugu jiro inta badan hada dhalinyarada young generation ka hada jiro kulligooda waa positive mind gibi waa dhalinyaro ku faraxsan qof kasta horumar sameeyay taageeray garab istaagay inta yar ee xun oo aan u bixinay fadhiyo xun hadii aan nahay dhalinta Soomaaliyeed ilaan fadhiyo xun kaliye ma leh qof kasta oo horumar sameeyay ayaa leh marka Ismaay bi fanaan hadda soo baxay tahay dhag ha u dhigin fadhiyo xun yaasha
هدي اسكو ديان اني هورتا قودخ كو داديان سومالي ميوزك تو ذا وورلد وكو كول كولينا I got this, bro. It's my IB, Horus or brother. Mali music to the wall. Yeah, keep going.